waxyaab badan kama warwareenino maxay tolay wadanka wan waan warbixin horan ka hadlay oo maxay tolay wadanka dan wadan amni ah oo Libya kale lamid ahayn maxay tolay marka dadku ugu badan Libya markii imanayaan waxay ka warwareeyaan meesha jeel ma tahay mal xurriyadii sidii ma xurriyad fiican badashan sameesha I spoke to a family from Somalia. Many of them have harrowing stories of abuse, of torture even, of long detention, of uncertainty, of despair. And this is a time when they can also try to overcome some of that trauma. I really want to particularly thank the government of Rwanda, President Kagame himself, whose initiative it was to launch the ETM initiative in Rwanda itself a few years ago. My maxay tolay markii ismaan lahayn leeyahay waqti badan baan joogay noloshii meesha aad buu fiican tahay ku dhay walow aanan hamigi wali gaadhin wallahi horta waa runo aabuhu dee isaga go'aanka qoyska iyo go'aanka reer kabale horta mar qura ismaanaan bedelin inaanu dee hamigeyga aanu burburno ama aanu isdhibno ama aanu go'aansanno de inaan wadankayga ku laabano anagoonan og anagoo og inaana wadankayga waxba nagaga horeen ama nabadgelyahaato ama wax kale ahaatee